لنا في تورس اكويا لي واحد عاي شقدي ان ما لندويت بلابي ايا لحقتي لي سوديري وراقد ايغو قرني اي واحد بدن يجا قوسين سبب وان كرنا يا قفكه دو شقيو ودن كان واحد لغو يا عاشور marka ashuurtaas waxa weeyaan hadii aad shaqaysaa ashuurtaada wax lagu bixinaya sida iskoolada dhaqaatiirta dhaqtarada waaweyn oo kale ayaa lagu bixiyaa hadii aad xitaa adigu shaqada ka fadhiisatid inaad bilaash isku duwayn kartid moogtaayo caafimaadkaaga laga bixinayo haduu qofku xitaa ilmo yar yahay ama weyn yahay waa isla halkii uu labadaba isku mid waa laga bixinayaa sax marka wax lagu jeeda qofkii haduu lacag ka badan qofka kale ama xanuunka haya aanu isku mid hayn isku qof si kastaa loo xitaa qof wax caafimaad kuu furayo kale qofku marku shaqeeyo ama maska qoran yahay ama lacagta ay dhaqaato ama gurunt fasoogunka ku tiro intaaba qofka caafimaadkiisu uu furan yahay haa laakiin inaan ansaxiibnaho gobol ka soo guurtay oo hadda halkan timid ayaa caafimaadkii aanay laga tuuray sabab taa waa in la iska ilaaliyo sababtoo gobol ka soo guurtid ood gobol kale u guurtay caafimaadkaagu kaa xirbaya ستاي في عندها الحمد لله الحمد لله طيب خير والله ها الحمد لله في اي كارك انا ما وته وسنكو غانيا ان انا هدا عفيمه ليا مهم ما هن ان قف كست اي كار وته قف قد يحتوى القد 8 كلام بري عفمت كو قرين وته وفي عندها هاي صح وحكى له ان هي ان ات سمين كرتا waxaad u tagi kartaa meesha caafimaadka waa dalban kartaa inay ii kaarkaaga lagu keen karo laakiin muhiimadu waxa weeyaan inaadan kaar qof kale la isku daweynin aadna kaarkaaga qof kale isku daweynin markasta kaaga kuu khaaska isku daweysid ibraahim maxaa cusubay jira war ma haysin ana hadda kor waxaa igu dhacday walaalkayga curyaan naqdi waxaa loo maxaa lahay wuxuu qad waxaa jiro kaar la dhahay kaar oo ka saabsan kaararka oo xuquuqda curyaaminta handicapta مركّر كاسيتي آدي آدو إيه أنفعي، وياه وحاليا هلا مش عديل على خوفك وجهه برا هليسا وحيلا بدنا هليسين، مثلاً وحيا معناه خوفك دول جوا، أما رياض دو أم نخضح حقوق إنسا، ما حتصلك ولا؟ وحاليا وذا خوفك رياض هدو أم نخضح حقوق زي سو هلا معناه وحلسينا داوين وحلسينا aan hadduu u baahdo inaan jabo hadduu u baahdo bir inaan lagu xiro hadduu u baahdo gaari inaan si gaari waxyaalo badan oo la siinaa marka gaariga ambulance-ka lagu qaaday isaga soo haa ambulance-ka lagu qaaday haa oo hadda wax lagu wadaa hadana waxaan ambulance-ka dalban karaa maya taas ma laga helay adigu xanuunsan waa xanuunsan tahay laakiin haddii xanuunsanayn من وعدت وخلق ويوم ما حنو سنتيت لكن هذا آدي آدو حنو سنتهي عاس عكرن وعد أكرت أمبلاس كنا وعدت أم خوف حنو سنة دا أكرت وعد أكرت أنا وعد أن أمبلاس كوا حلاو طلق لي خوف كجيس كا أن ريمين تعس عكرن يا كوا سوكر ولا ضل بكرة ويوم سو عكرن أيها صح دخلتير كسكلين لكن dhakhaatiirta marka aad u istiri qof kasta dhakhtar caadi u leeyahay marka haddii xanuunsatid sida harga cunuga ku xanuuna dhigaha ku xanuuna adigoo matag badan dareema aduu waxaas kugu dhacaan waxaad samayn kartaa dhakhtarkaaga u tagisa caadiga dhakhtarkaaga caadiga marka hadduu inayahay isaga dhakhaatiir kale kuu gudbina hadduu kuu qaabilsanayn wuu ku daweynaya hadduu intaa in ka baxsan ay tahay ina dhakhtar kale lagu diro isaga dhakhaatiirta kuu gudbinaysaa dhakhtarka dhagaha dhakhtarka indhaha dhakhtarka cunaha waxaas dhakhaatiirtaasoo dhan isaga kuu gudbinayo markaad u tegaysa waxaa jira laakiin dhakhaatiir una isagoo kuu gudbinayn ood iska ugu tegaysid dhakhaatiirtaas waxay kala yihiin ka ilkaha ka dhakhtarka dumarka iyo dhakhtarka ciyaalka Frau Ahmad, Ordination 1, bitte.
حبيبي والله يا حبيبي.